waxaan imiga ku soo dhaweynayaa xogayaha cusub ee xogayaha guud ee xisbiga kulmiye mudane Ibraahin Axmed Raabi. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed. Madaxda hoggaanka xisbiga kulmiye oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, madaxda kale ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, ex-wasiir Mr. Salebaan, xoogayihii guud ee hore, guddoomiyaha komishanka tamarta Axmed Faarax Cadare, haweenweynaha saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. ugu horreyn, xisbiga iyo xubnaheena halkanba waxaan la wadaagayaa horta tacsida guddoomiyaha golaha dhexe marwadiisa xaaskiisa iyo kikueriyootay Turkii, in Ilaahay naxariista janna siiyo isagana uu ka samriya iimaanu ka siiya saadiqa. Marka taa laga yimaado waa taariikh. Marka nafteeda ka hadlo xagga kulmiye ahaan, oo aan maanta halkan u taaganahay ama aan noqday xoogayihii guud ee afraad, horta waa taariikh yar bay yara xasuusinaysaa halkaasi. Taariikhdaasoo ku saabsan goorta kulmiyeyguna horreysay dareenka kulmiyana uu galay. Haddaan wax yar ku noqdo, muddo laga joogo 17 sano adigu 16 17 meelaha Garissa, waxaa mabda'a kulmiye igeliyey ama iga waramay xoogayihii koowaad ee xisbiga kulmiye ee dhintay mudane Daa'uud Maxamed Geelle, Ilaahay naxariistiisa naga siiyo. Iyadoo aynu xoogayihii labaad isagana aan Ilaahay u naxariisto isagana soo gelin doono, maalintuu ninkaasi iga waramayey annagoo dhowr qof baanu hayn, runtii si fiican wuxuu noogu sharaxay oo kooban calanka halkaa idin ka muuqata. Calaamadaas waxay ka kooban tahay markuu nooga waramayey mabaadiida xisbiga oo kooban, kaas buu horteeda soo dhigay. Ibraahin Waatan ka waramay buu xisbiga kulmiye wuxuu yahay oon soo koobo. Xisbiga kulmiye waa jiritaanka Soomaaliland oo lagu salayn doono barwaaqo iyo nabad. Wuu noo kala sheegay saddexdaa, wuxuu labadaa gacmood waxay u taagan yihiin nabad. Midabka cagaarkii wuxuu taagan yahay barwaaqo, midabka hurdigii waxa looga jeedaa buuri. Midabka hurdigii waxa uu yahay cadceedda Soomaaliya, midabka cadceedda wakti buuri. Adduunyada wuxuu Ilaahay abuuray cadceedda ugu baawar weyn buuri maalintaas. Waxaa looga jeedaa buuri, power iyo xoog. Marka xisbiga kulmiye ujeedadiisu waa Soomaaliland nabada, barwaaqa, isla markaana ah power. Waaba intaasoo kooban. Horta maanta laga bilaabo taageere kulmiye ayaan noqday oo xoogan sidii ilaa miyoomina hadda waan xoogiyihii afraad noqday. Waa taariikhdeeda taasi, waa taariikhdeeda in yaraata, waa dareen ii kaar maanta. Xil wareejinta markaan u soo noqdo, xil wareejintu macnaheedu wax kale maaha, waa bardhamaadka qofka shaqada kasii tegaya iyo barbilowga qofka soo gelaya shaqada. Waan bogaadinayaa mudane Xasan Siciid oo xilka saaka kasii aan babaxaya muddada dheer uu soo shaqeeyey. Aad baan u bogaadinayaa sidii dulqaadka lahayd u soo shaqeeyey iyo madaxdii kale la soo shaqeysayba. Aniga hadal badan idinma oranayo, laakiin halkan waxa baan ka jeedinayaa ballanqaad yaroo gaaban. Waxaan idiin ballanqaadayaa maadaama aan xilkii xisbi xoogiyaha guud xisbiga la wareegay, waxaan idiin ballanqaadayaa shaqo wanaag, inaan si kal iyo laaba inoo ku shaqeeyo u wada shaqeyno. Waxaan ballan qaadayaa inuu xafiiskan noqdo mid markasta soo jeedo oo idiin furan oo xoojiya isku xidhnaantiina. Hadday noqoto gudaha, heer qaran, heer gobol,
هير دقبو إلا يهير تولو سدا سيلقنا لامها ديبتا إياقنا سدا سيلقوا لشاقي يوحوشية إسكو حدنان تلامها ديبتا إيو حرونتا وهم بلان قاضية إن آن لمان تاغير ياشا حسبيقا كلمية حسبوينا كلمية ميل أي جوغان با إن لك تيدا أدين كي يفيقوا غاري دوني سكاري دونان مركزتنا إسكو حدنان دونان حفيظ هان وحفيظ كيهي حبوا مامل وهم بلان قاضية إن آن كشاقيو مباديدا مامل وناك وحالا يراغضو mabaadiida maamul wanaag wax kala ma hayo waa sida toosan ee wax ay diinteenu nafartay waa wada tashi waa isla xisaabtan waa iska warhayn waa shaqo joogta oo ay mahsuulkeedu noqdo horumar waxaan u balan qaadayaa hoggaanka xisbiga oo koobka yahay gudoomiyaha ahna madaxweynaha jamhuuriyadda inaan ula shaqeeyo si daacadnimo ku jirto markastabana wada tashigu uu ku xunaaday isaga iyo hoggaanka kale ka soo seeyo waxaan ilaalin doonaa shuruucda iyo nidaamka xisbiga markasta hawlaheennuna waxay ahaan doonaan qaar nidaam ku saleysan oo nidaamka xisbiga shuruucda waa soo waafaqsan oo waafaqsan waxaan idin ballan qaadayaa shaqo joogta haddii ilaahay uu inaga aqbalo waxaynu arki doonaa isbeddel togan oo degdeg ah iyo inuu xisbigu noqdo mid waara marka aynu ku shaqeyno sida toosan waxaan idinka codsanayaa marka inaad idinkuna sidaasi leeg adii aan gacan idinka helo waxaan u ballan qaadayaa dhammaan haweenaha halkan dayliis waxay ka sheegtay inay si wanaagsan nolosha shaqeynto annagu waxaan u ballan qaaday inaan si dhow iyo si fog iyo si balaadhan bay idinla shaqeyn doono sidaasi lagna garabka dhalinyarada saasi lag ula shaqeyn doono waxa inoo ballana guul iyo wada shaqeyn iyo istacayl iyo inaynu noqono dad jira islamarkaana horumarka waddankooda ku fikira markastana danta guud ka horeysiya tagaar ahaaneed waxaan bogaadinayaa mar labaad xogeyaha xilka ka sii degaya hawl kale inuma taale uwa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.